xaalad nololeed oo aad u daran ayaa xilligani waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Garas Valley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana maamulka deegaankaasi warfidiyeenka maanta ay u xaqiijiyeen in tiro 50 ka badan, gaar ahaan caruuri ay yihiinna ay u geeriyoodeen waqtiyadii ugu dambeeyay xanuuno kala duwan oo saameyn ku yeeshay kadib markii ay kasoo hayaameen abaaraha ka jira gobollada dalka, taana ay qayb mug leh ka qaadatay xanuunadooda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri ayaa warkan si aan baqaadaya. Waxaa laga deerinayaa xaaladda nololeed ee ku nool yihiin qoysaska barakacayaasha ee kasoo hayaamay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah gobollada waddanka Soomaaliya ee soo micinbidan ay soo gaaraan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo kuu sheegaya markaad la sheekaysatay xilligani dhibaatooyin kala duwan ay wajahayaan. Waxayna sheegeen in lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan aysan haysanin waxay ku maarayaan noloshooda, iyagoona tilmaamay inay ka dawarsadaan suuqyada magaalada Muqdisho. Waxayna intaas hadalkooda sii raaciyeen in sidoo kale ay u sii dheer tahay cudurro kala duwan oo soo wajahay caruurta ay dhaleen. Qoysaska markaad eegtid xaaladooda, waxaa kaaga muuqanaya dhibaatooyinka xilligeena ay la daalaa dhacayaan. Waxayna qoysaska isugu jiraan haween, caruur, sidoo kale dadda, waxaana sidoo kale xusid mudan caruur ku naafuuday abaaraha ku dhuftay gobollada waddanka Soomaaliya oo qaarkood lagu hayo kaamka ay ku nool yihiin qoysaskaasi. Waxayna ka samaysan yihiin kaamka ay ku nool yihiin cooshado, isla markaana aanay celin karin dhibicda roobka. Waxaana halkaasi maanta kormeer ku tagay gudoomiyaha degmada Garas Valley ee duleedka magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Garyare, oo mid u wareystay xaaladda dhabta ay ku nool yihiin qoysaskaasi. Wuxuuna sheegay in wax laga xumaado ay tahay xilligani in dhibaatooyinkani ay haystaan qoysaskaasi, isla markaana waxa uu dhalil u jeediyey maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, in sida ugu dhaqsiyaha badan qoysaskaasi lala soo gaaro gurmad bini'aadnimo oo degdeg ah. Barakacay meesha la sablaale, halkaana waxay u bixiyaan kaamka la ila kaamka sablaale. Wadarkaasi dhibaatada halkaana waa waxa fadhiya oday dariska meesha fadhiya warkaasi wada camoola. Cid wax siisa ma jirta, qof nafaqaysa ma jirta, halkaas ayuu isku oo iska harsadaa. Muxuu ahay meel oo joodar ku jiifta ma haysto, raashin oo cuno ma haysto, biyo nadiif ma haysto, daawo ma haysto. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan oo barakeysneed, hadda muxuu ahay cid wax siisana ma jirto. Waxaan u baqanaa hay'adaha samafalka umadan dhibaatada inay kasoo gaaraan. Maxaa leenaa maamulka gobolka Banaadir, waxaa leenaa iyagana umadan mas-uuliyadeeda ka saaray gudoomiye gobolka mas-uuliyadeeda ay ku saaran tahay. Dadkaaga xaqiiqatan waa dayacday. Haddii ay kula tahay dadkan in aakhir wax laga weydiin, waxba laga weydiin doonaa. Waxaa leenaa umadan dhibaataysan ee saar rafaadka ugu jirta ood arkaysaan ilmahan baabaasan meesha wada fadhiyo, cid soo gurmaysa ma jirto, mas-uuliyadeeda ku saaran tahay. Aakhirna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala adoo wax ka weydiinaa. Waxaa leenaa umadan laga soo gaaro. Waxaa leenaa dowladda federaalka Soomaaliya idan waxaa leenaa umadan dhibaataysan. Waa umadiini, waa dadka aad xukumeyseen, waa dadka aad ku faanayseen, waa dadka aad ku dhaartay inaad xuqubanaysaan. Maanta cid xuqubanaysan ma jirto, cid wax u qabatayna ma jirto. Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah qoysaska oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxay sharaxayaan dhibaatooyinka xilligani haysta waxa uu yahay. Gaajadu waa marka waxa meeshaas aanu ka bagtano dabriga meelka aasan ma hayno, unug yar intay $10 ku aasishahayna. Tan oo kale ma arkan walaalyaalow, afaraynu ka jira ma leh. Shimbir haddii aruur qabato daymii dilay u baahan tahay. Walaalyaalow na gaara gogol ma haysano, guri ma haysano, meeshaan aad isku fadhiya. Waxaa dadkan u hadla banaanka wax kusoo tuugsana, waxa un hadda badan aan kasalaan saan ku joognaa nankii dabkii saanqa oo waxa un karsanayna jaawab oo meel ku soo saayn oo la aqal heenan si un kadkan waa iska fidinaa. Ilaahay garabkaaga, ilaahay sunu yaa anaga afar aroor ayuu jiraa caafimaadkay saan waa jidaa ku dhaatay oo nogaan waa jiran yahay. Dadkan kulli waa ogyahayn, gudoomiyaha waa ogyihiin, indhaha saana waa kasii waaya, shimbir ahaana saana waa kasii waaya, gacmaha maleh, araba maqah, luqul qumi fiicana ku soconay maleh. Markii saana dhaha, markii kale dabka iga dhaca maalin hore meeshaan dib ku dhacay. Dhawaan ay ahayd markii wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay'ado ka shaqeeya dhanka caafimaadka sida WHO ay shaaca ka qaadeen in xariga ay ka jireen kahortaga cudurka jadeecada ayaa haddana waxaa sii kordhiya caruurta uu soo rinayo cudurka jadeecada, gaar ahaan dadka ku jira xirooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri telefishinka Somali News, Muqdisho.